إيران ayaa lagu eedeeyay inay qabsatay markab ganacsi oo xidhiidh la leh Israa'iil aroornimadii hore ee Sabtidii xilli uu marayay Marinbiyoodka Hormuz. Markabkan oo lagu magacaabo MS ayaa waxa fuliyay ciidamada gaarka ee Iran meel cantonment u jirta xeebaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Muuqaalada ay heshay wakaaladda wararka ayaa u muuqday kuwa muujinaya ciidamada oo ku soo degaya markabka, kuwaasi oo ku soo degay diyaaradu nooceedu yahay kuwa qumaatiga u kaca. Markabkan oo sitay caalamka Boortiqiiska waxaa lala xiriirinayaa bilyoneerka dalka Israa'iil. Dhacdadan ayaa ku soo beegantay iyadoo ay sare u kacday walaaca laga qabo weerar ay Iran ku qaatay Israa'iil kadib markii weerar cirka ah lagu burburiyay qunsuliyadda Iran ee Dimashq bilowgii bishii Abriil. Israa'iil waxay sheegtay Sabtidii inay Iran qaadi doonto cawaaqibka ka dhagaa in ay uga sii darto xaaladda hadda taagan. Macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? Haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama Dahab Sheet si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn, waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Macmiil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban